maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa saaka muqdisho xukun dil ah oo toogasho ahaa ku fulisay laba rag oo lagu eedeynayay in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa al-shabaab isla markaana ay dilaal ka geysteen magaalada caasimada ee muqdisho labada raga oo lagu kala magacaabi jiray cumar aaden maxamed iyo sidoo <laughs> kale cabduleh axmed muumin ayaa lagu <laughs> helay in ay muqdisho ku dileen laba iy tobanka bishii tobanaad aaakunaaocabdulaahi maxamed hilowle oo ka tirsanaa dowlada hoose ee xamar iyo sidoo kale cali cabduleh maxamed oo ciidamada militariga soomaaliya ka tirsanaa saddexi tobankii bishii koo toanaadlabada kunsaaa toankii war kasoo baxay maxkamada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in cumar aadan maxamed iyo sidoo kale cabduleh axmed moumin ee al-shabaab uso kala biireen sanadihi abaaunaaroiyo aaunyagoo ku kala sugnaa tuulooyin hoos yimaada magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose iyo degmada waloweyn ee gobolka shabeellaha hoose sidoo kale labada rag ayaa waxaa maxkamadu ay sheegtay inay ka qayb e e ahaayeen weerar ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka shabeellaha hoose hayeeshee markii dambe loosoo wareejiyay magaalada muqdisho oo ay dilal ka fuliyeen ugu dambeyntii lixio tobanka bisha labai tobanaad ee sanadka labada kun sagaalio tobankii ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ku riday xukun dil toogashaa cumar aadan maxamed iyo cabdulle axmed muumin iyagoo ugu dambeyntii maanta xukunkii dilka ahaa lagu fuliyey sida uu warbaahintu u sheegay ku-xigeenka xer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalibka side ee soomaaliya cabdulaahi khaliif falkaas oo ka dhacay suuq boocle ee degmada dharkiina waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaasta marxuumiinta sare ku xusan taariikhdu markay ahayd ix tobankii bishii lab tobnaadaakumaanta oo ay taariikhdu tahay saddexdii bishii koobi tonaadaa waa toddobaadkii labaad oo xiriir ah oo maxkamada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ay xukun dil toogasha a ku fuliso rag ka tirsan al-shabaab oo lagu helay inay dilal ka geysteen magaalada caasimada ee muqdisho kaarxiehelkaagaasaabtaada iy qaraabaaaalasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugudirto marka aad lasoo degto lnkahbshiil aad lacag kadirayso isticmaalkorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed